تيدا لواد وحاكي لك التان مع معانا وحكو طالع بنات الكسور جيت كالكال مركسور بهذا أكرم سويتس oo loo diyaariyay hab casri ah oo caalami ah ayaa laga furay degmada Hodan gaar ahaan inta u dhaxeysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Digfir ka soo horjeedka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa waxaa ku dhameystiran macmacaanka noocyadiisa kala duwan kafateeriyo cabitaanada iyada oo noqonaysa faraca labaad ee Akram Sweets oo qaybta koowaad ay ku taalo wadada Makka Al Mukarrama. Waxaa si wada jira xariga uga jaray gudoomiyasha rugaha ganacsiga ee suuqa bakaaraha iyo gobolka Banaadir. Xaruntan oo looga bartay waxyaabaha macmacaanka ayaa soo kordhisay quraac iyo qado heer sare ah. Munaasabada dahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeen waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha maqaaxidan Cabdirasaaq Cali Cumar. أكرم سويتس وحا شرف وين هو إيه إني حارن عصب مع ميشي ذو غفرتي بنادر وحا رباين هالك أو ماد عليو رمان مرت شرفتك للدوان إيه هول كان كجرتو خاصة وحا رباين أو ماد عليو مع ميشي أنا خالي إيه أكرم سويتس أهرو برتين مع معانا كل الدوان مع معانا وصلوا أوكي ما وضمنا تركيا عربتا وحا رباين مع ميشي لو داقنو إنا أوسو كلنا أذيقي عصب خاصو إيه إنا سوكر لنا قراعي قدو وما سنتي gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Ahmed Abdullahi Hassan iyo Hassan Abdi Ahmed Xogsade oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga suuqa bakaaraha ayaa bogaadiyay Akram Sweets oo dalka ku soo kordhisay adeegyo iyo xarumo casri ah. Nimanka dhalinyarada ee ku fakaray arintan aad u quruxda badan iyo maalgelinta sidaana inay ku fakaraan oo ay ka soo minguuriyeen wadamada horumaray waa u mahadcelinaynaa waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay nimanka arrinkaas sameeyay oo maalgelinta inta la eeg ku fakaray inay waddankana maalgeliyaan shaqo abuurna sameeyaan oo dhalinyaro badan oo waxbaratay oo aqoon yahanaa inay shaqo abuur u sameeyeen waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay guuleysta Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa waxa ay ka doonayeen ama ay u sameeyeen wax ka qurux badan oo ka wanaagsan inay sameeyaan aanna kala soo qayb galno iyagoo xarumo kale oo mar labaad iyo mar saddexaad intaba furi doona inaan kala soo qayb galno hadii Ilaahay waqti nasiiyana waa rajaynaynaa. Eriyada Banaadir ka soo horjeedka hospitaalka Kalkaal waxaan leenahay maqaayadan casriga ah oo runtii nooceedu uusan maaratay oo caalamka ka jiro magaaladaana madeedii labaad laga furay ay tahay aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa. Waana ku faraxsanahay ganacsigana dhiirigelin bay u tahay innagoo haddii aan nahay rugta ganacsiga Soomaaliyana horumarka ganacsiga uu samaynayo iyo bisnisyada noocan oo kaleeta ah oo casriga ah aad iyo aad baan u dhiirigelinaa garab istaag ugu samaynaa waxaan leenahay guuleysta Bilal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyay maqaaxida lagu iibiyo macmacaanka ee Akram Sweets. Waxaan codsanaynaa ka dhalinyaro ahaan ama ka reer waqooyi ahaan magaalada waqooyigeeda dadka degan waxaan ka codsanaynaa Akram Sweets inayna soo gaarto oo xarunta saddexaad loo qoondeeyo insha Allah hadduu alleedmo waqooyiga magaalada Muqdisho ama degmooyinka la isku yiraahdo waqooyiga magaalada Muqdisho ama bariga Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo eriyadaas ina lagu keeno Akram oo aanan halkan la soo aadin insha Allah inta ka dhimanna inay dadku halkan yimaadaan. Akram Sweets dacaayadeen iyo faanfaanin uma baahna, dadku way yaqaanaan cuntadeeda iyo macmacaankeeda meel ku gaartay inay magaalada Muqdisho ku oolin qof walba taas markaatiya ka tahay. Ku faraxsannahay in maaragtay aan ka qayb qaadano ganacsatada inaan maaragtay isla korno oo aan maalgelino oo maaragtay ganacsato kastana waxaan leenahay soo dhawaada sidaasaan maaragtay iskula horumarayna aan iskula korayna. Sidoo kale macmacaankan maaragtay runtii oo magaalada ay kusoo kordhiyeen Akram waa maaragtay farxad oo runtii usrooyinka iyo qoysaska ay farxad u tahay, isla markaasna meelaha ganacsiga iyo shirkadahana waxaan maaragtay ku waxaan goobjoognahay furitaanka Akram Sweets xarunta ku furanayo Banaadir. Ani waxaan ka mid ahay customer-ka Akram Sweets laanta maaragtay shaqaalaha u dhow aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay. Meesha waxaan ka helnaa cabitaano kala duwan iyo macmacaan nooc walba leh. Waxaan aad u jeclahay kunaafada oo ay nimankan ay sameeyaan
عاون وحان مارت أدي أدو فرحصنا إنا قيب كاهي مقاحدان أو قاب عسريا لو دياريي أيا وحا كهول قليا شقالة لو عربيي هاوش أي كوقة بنيان زكريا أحمد موسى تيفيك الشبالة مقدشو.